dugsiga sare ee boodanka ee hoyga qoryaale ayaa munaasabad lagu abaalmarinayo u qabtay arday ku guuleysatay tartan aqooneed iyo mid ciyaareed oo ka dhex socday gudaha ardayda dugsigaasi. Munaasabadda oo lagu qabtay dugsiga hoyga qoryaale ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada xildhibaano, maamulka dugsiga kan degmada, guddida boodhka, aqoonyahanno, waxgarad iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa faahfaahin ka bixiyey munaasabaddaasi Cabdiraxmaan Maxamed Ibraahim, maamulaha dugsigaasi. Qaybo ka mid a waxgaradka maamulka degmada, guddida boodhka ee dugsigaasi xildhibaan Biddi iyo mas-uuliyiin kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey maamulka iyo ardayda dugsiga hoyga qoryaale. Fasalka form 2-ga oo munaasabadda waxa weeyaan sportiga waxaa weheliya fasalka labaad ama form 2-ga oo munaasabadda waxa weeyaan iyagu soo agaasimay badankeeda ardadii waxa weeyaan gruubkii ugu sarreeyey waxa weeyaan xagga waxbarashadana uu iyaga ka soo baxay kuwaasaan waxa weeyaan munaasabadda waxa weeyaan xagga waxbarashada waa ardada form 2-ga ayaynu munaasabadda ardadii ugu sarreysay kaalmaha sare gashay ayaynu waxa weeyaan abaalmarin ku siinaynaa. Kooxdii guuleysatay shantaa kooxood ka guuleysatay ayaanu iyagana waxa weeyaan munaasabaddan koob iyo waxa weeyaan iyo ardadii waxa weeyaan anshaxa qaadatay orodka qaadatay ayaan iyadana lagu maamusay waxa weeyaan munaasabaddan ugu talagalay in abaalmarin lagu siiyo ama lagu maamuso. Waa dugsi hooy iyo waxa weeyaan dhey isugu jira, arday waxa weeyaan dhey iyo arday hooy isugu jirta. Xagga ay waxbarasho tahay iyo hadday sport tahay dhammaan ama dhey ha noqdo ama board ha noqdo, ardaydu way ka qayb qaadatay. Ardaydu way ka qayb qaadatay, si wanaagsan baana uga qayb qaadatay. Sida loo qurxiyey ee loo hagaajiyey dhinac walba bilicdu ay tahay, aad iyo aad baan ardayda ugu mahadcelinayaa iyo maamulka iyo dugsigaba. Wanaag baa ka muuqda dugsigii, maamul iyo macalimiin iyo arday iyo degmadaba way idinku bogaadinaynaa. Annana waxaanu ballan qaadaynaa wixii xaggayaga ku beegan insha allah inaanu ka hawlgallo. Aqoontuna weligaaba waa kula daris, wax walba waa kaa hadhayaan, laakiin aqoonta waa kula daris. Waxaan idinkula dardaarmayaa aqoontana sii wadataan iyo boorarka xildhibaanka Biddi baa idinku jiraa. Xildhibaan ballaad baan leeyahay, Biddido wax yar wax ballaaran wax magacaas aan leeyahay, xildhibaan ballaad baan leeyahay. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa oo Ilaahay baa mahadle aan mahad siinayaa guddida iyo marti sharafkan ee taraagga intaasoo maray ina soo ajiibay ee inagala qayb qaatay maamuuska ardaydan xafladan labada nooca. Aad iyo aad iyo aad ayaan u hambalyeynayaa iyagana. Ayo iskuulkani saa uu sheegay Sheekh Aadan, magac qoryaale dad badan oo noqon buu baray sanadkii dhowaata guul aanay gaarin degmooyinkii ka horreeyey ee ka dadka badnaa ee ka iskuullada badnaa ayuu gaaray degmadan. Ama biyo la-aan, horta booyadda ugu horreysa biyaha imikaan diraya biyo booyad macaan anaamika diraya. Waxaan idin ballan qaadayaa anigoon xildhibaan ahayn inaan sidii qoryaalaan wax ugu qaban jiraan idinka warhaya idinla shaqeeyo ayaan idin ballan qaadayaa. Macalimiinta dugsigan joogta waa macalimiin u hagar baxday oo daacad u ah dugsigan horumarkiisa iyo dadaalka ardaydan. Waxaa jooga macalimiin har iyo habeen u taagan oo aan aad iyo aad uga mahadnaqayo qabti weeye ardayda. waxaan idinku bogaadinaynaa sidaa laydii waaniyey inaad qaadataan waanada Ilaahayna idin garansiiyo. Adigu Yuusuf Cilmi waa kii noo ballan qaaday xaggii biyola-aanta booyadda, annaguna haddaan nahay maamulka degmada talabaad baan ballan qaadayna. Kii ka horreeyey ka baxday wanka eeda gashay gobolkan degmadan qoryaale ka baxday iyo gobolka oo dhan intii eeda ka gashay ba islaagaa. Imika ardayda form 2-ga ayaa wanka gashay baa la yidhi. Aad iyo aad baan u bogaadinaynaa, waxaanu rajaynaynaa in ardaydii foomka idinku horreeyey gobolka waxay ku abuureen wax la yidhaahdo fajiciso, inaa qoladiina sanadka ka bixi doontaana fajicisada mid lamid ah aa abuurtaan. Qaybtan maxay tahay hal abuurka ayaa soo bandhigteen runtii wixii murtiyahay meesha ku jirayba runtii si yaro noogu sharaxdeen oo aad iyo aad u kooban. Runtii aanu anaguna fikrad wanaagsan aanu ka qaadanay ardayda aqoonta iyo maxay tahay dhaqanka iyo hidaha iyo afkaarta iyo abwaannimada ku duugan. Runtii aad iyo aad baan idinku mahadcelinaynaa annagoo wasaaradda waxbarashada ka tirsan. Insha allahu bidmillaahi alkariim ardayda ku guuleysatay sportska iyo maxay hayto iyo debatingka ay sameeyeenna waxaanu leenahay hambalyo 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 dhammaantiin. Waa intaasoo looga sii dhawaado.
intii munaasabadu socotay waxay ardaydu soo bandhigtay suugaan madadaalo iyo muunad ka turjumaysay habka iyo hanaankooda waxbarasho dhaqan iyo dhisme ee loo tababaray waxaana ugu dambeyntii abaalmarino la guddoonsiiyey ardayda fasalka labaad ee ku guuleysatay tartanka aqoonta iyo kooxda dhanka kale ku guuleysatay ciyaarta waa maxamed mataan gabalaax aerial tv برعو